مناسبات بلارن او هنان که دا قبان قابید سی وین لو سر اگه سمیس لما کاسین لوگو تلگلائی سگوتیم تا عردی دا دفع دی سی دیداد ای که قلن چمینی سی چا معادا تی معادا ای مگار مدح دا گوبر کنی اگارانی گری لی ایا لگو قبتای بول که چا معادا تی معادا محانا مناسبات دانی سی ودا چیر اوگا سوقای بلائی اسلاما کاسین گوب چو که ها بادی با مسئولیین سر سر او که ترسان حکومت دا او هرکا ایو مدح وین که ایگه که چموریه دا سومال لان مدن عبدالرحمن عبدالرحمن اسماعیل سیلعی مامل که هر گوبر ایو هر دگمو ای گوبر کلی گریلی مامل که سر ای چا معادا تی معادا سلادین اقال سیاسیین حلدبان که ترسان کولا یا شقران که والدین تا اردی دودو قلن چی بینی سی ایو سیدو کلی بقولار که اردی ای مناسبت دانی لوگو تلگلی این لگو سی سکوتیو kuwaasi oo wajiyadooda laga dheehanayay shucuur gaara oo ku salaysnayd farxaddooda iyo weliba reerreynta ay ku soo gunaanadeen geeddisocodkoodii waxbarasho ee ay sannadada badan soo wadeen ugu horeyna waxaa munaasibadan khudbad kooban oo dhinacyo badan taabanaysa munaasibadaasi ka jeediyey madaxweynaha jaamacadda timcadde ee gobolka nigbeyle doctor cismaan oo yuusuf magan waxaan hadaladiisi ka mid ahaa waxqabadkii jaamacadda timcadde waad ogeedeen oo caafo adduunka oo dhan ka dhacday oo la dhaha coronavirus ayaa adduunka oo dhan ka dhacay taas waxyaabo badan oo cid kasta qorshaheegii ahayd macnihii horumarineed wax badan bay wax ka bedeshay laakiinse haddana waxay tabartayada ah waxaa macnihii aan ku guulaysanay in dhammaan kuliyadaha waxbarashadooda loo dhammaystiro siday ku dhan yihiin waxa kaloo iyaduna aan ku guulaysanay sanadkii lasoo dhaafay inay soo gasho ardayda ugu badan abid maxayna jaamacadda timcadde taasi oo ay keentay micnihii waxa weeye qof kasta uu arkaya tayada waxbarashada jaamacadda timcadde waxa kaloo aan ku guulaysanay in ardayda ugu badan abid ee scholarship heshaa na sanadkaasi ay maaragtay ay kusoo beegantay iyadoo weliba aan ugu mahadnaqayno siyaasadda xukuumadda dowladda hadda jirta ee ah in maaragtiga priority-ga la siiyo ama tixgelin dheeraada la siiyo jaamacadaha publica ah oo u adeega ummadooda aan ahayna jaamacad qof iska leeyahay ah qasab ummaddu ay leedahay wey waxaa kaloo iyaduna aan kusoo kordhinay laba kuliyadood oo kuliyadda maxay lahay ilkaha dhantiiska la yidhaahdo iyo kuliyadda HRM marka waxay marayaan hadda kuliyadaha jaamacaddu 20 kuliyadood waxaan hadalkayga jecelahay in aan ka faa'iidaysto fursadan maadaama madaxdii qaranka ugu sarreysay nala joogto waxaan dardaarankayga xagga dowladda ardaydan jaamacadda timcadde waxay u baahan yihiin in macnihii la howlgeliyo shaqooyin bay u baahan yihiin marka dowladda waxaan jecelahay in priority-ga la siiyo gaar ahaan shaqooyinka gobolka gabine ka jira in priority-ga la siiyo ardayda jaamacadda timcadde taasaa dowladda ka codsanaya madaxweyne ku-xigeenka soomaaliland cabdiraxmaan ismaaciil tayli oo isaguna munaasabadna hadallo kooban ka jeediyay ayaa waxa uu yidhi waa runtii dhammaanteed maanta farxad weyn inoo ah inu ka soo qayb galnay qalinjabintii jaamacadda timcadde university baashkii sideedaad ama horumadii sideedaad ee ka qalinjabisa aad iyo aad bay farxad dhammaanteed noogu tahay maanta marka hore waxaan leenahay dhalinyartii qablihiina wale maanta aan ka qalinjabinaysa dhammaantiin hambalyo hambalyo alfu mabruuk baan leenahay alfu mabruuk waxaa kaloo bogaadeynaa ama u ducaynaynaa macalimiinta jaamacadda imaamulka maartay iyo brofeseerka gudoomiyaha jaamacadda oo iyaguna runtii kuwa mudan ah inaynagu hambalyeyno noo ducayno aada kaga hadlayaa laba qodobo yar yar qodob waxa weeye mas-uuliyiinta dowladda iyo madaxda iyo madaxda mucaaradka waxaan leeyahay xabdadan oo kale marka la joogo wixii dhalina ah hayso marin inay dib u hawada ardayda hortooda iyo farin meel kale ka timid oo ka jawaabtaan ha laga daayay ardayda hortoodaan leahay dowlad aan bilaa mucaarid iyo dictator bay noqonaysa wax mucaaradka loo sameeyey inuu xaq iyo wax ka qaldan yihiin dowladdu hadday maradu ka dhacdaan iyo maraday sasaar ayaba caaqilkii wuxuu yidhi ardayda wax mucaarad laga sheegi mise caaqiliinta u baahan iyadana tana la siiye gabyaalada laga daayaa
وعلمي محمد جماع فقان أرقى حرتاي ستار تي في مقال مضح ده قبل كعقارني كبيلي.